agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Soomaaliland oo ay weheliyeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta xadhiga ka jiray xafiiska guud ee guddida qandaraasyada Soomaaliland ku yeelan doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhiga jirka xarunta guddida qandaraasyada ee gobolka Togdheer ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyay adeegyada iyo shaqooyinka uu sida joogtada u qaban doono xafiiskan isuduwaha guddida qandaraasyada ee gobolka Togdheer, Injineer Shaafici Maxamuud Xaashi iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Maxamed Caynab. xafiiskan oo qaban doona dhammaan shaqooyinkii aynu ugu tegi jirnay hargeysa ee qandaraasyada qaranka. Reer Burcoyn badan bay ka cabanayay maamulka aan loo soo daadejiyo. Maanta madaxweynaha qaranka iyo guddida qandaraasyada waxay gar waaqsadeen oo guddoomiyahooda Maxamed Cabdillaahi Guuleed horkacayo in la daadejiyo maamulkii, in wixii qandaraasa ee gobolka Togdheera iyo nawaaxigiisa ee dowladeed uu soo mari doono xafiiska qandaraasyada qaranka insha allahu tacaala. waxaan maanta hortiina kaga dhawaaqayaa in xafiiska qandaraasyada qaranku uu furan yahay, diyaarna idin leeyahay inuu adeegyadii qandaraaska ee hargeysa loo doonan jiray aan maanta xafiiska qandaraasyada qaranka aad ka helaysaan insha allahu tacaala. waxaan u nimi Burco inaanu ka furno xafiiskii guddida qandaraasyada ee Burco. waxay nasiib u yeelatay gobolkii labaad ee aanu ka furno xafiiska guddida qandaraasyada. waxaan rabnaa xafiiska haddii ilaahay yiraahdo in siduu yahay looga shaqeeyo, tacabkii idinkaga bixi jiray inaad hargeysa timaadaanna aanu idinkaga bixin ee halkan wixii shaqaa ka qabsataan haddii ilaahay yiraahdo. geesta kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a shirkadaha ka shaqeeya dhismaha ee magaalada Burco oo ka hadlay xadhigka jirka xafiiskan ayaa sheegay in gobolka Togdheer baahi weyn u qabay hirgelinta xafiiska guddida qandaraasyada, waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani ku bogaadiyeen guddoomiyaha guddida qandaraasyada Soomaaliland Maxamed Cabdillaahi Guuleed hirgelinta xafiiskan oo baahi weyn ay u qabeen gobollada bariga Soomaaliland. waanu ku faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka in maamul daadejin la sameeyo oo insha allahu saaka halkan ka daahfurno xafiiskii runtii ee gobollada bariba, maadaama ay nahay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco gobollada bari oo dhan aynu nahay santarkii. saa kale waxaynu joognaa xafiiskii guddiga qandaraasyada in qofku haddii ilaahay idmo markii wax la hayeysiinayo ama gobolka ha noqoto ama gobollada kala duwan ha noqoto insha allahu tacaala halkan uu ka soo xiraysan doono. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. mar labaad ima saddexaad baan u mahadcelinaynaa guddiga kalena waxaan u mahadcelinaynaa guddiga qandaraasyada qaranka oo ka mid noqday xarumaha dowladeed ee soo daadejiya maamulka. marka meel dowlad laga sameeyo ama maamul ka jiro, xaragada koowaad ee leedahay waxa weeye in maamulkii la kala furfuro oo la gaadhsiiyo, maadaama aynu gobollo badan oo kala duwan dalkeennu ka kooban yahay. aad baan ugu mahadcelinaynaa inuu xafiiskaasi furmo oo shaqooyin badan oo wanaagsan ee qaranka u haya. mahadaasna waxaa le oo ay caddayn labaad siinaysaa in dhallinyaradu wax bedeli karto, in Maxamed Guuleed markii uu yimi xafiisadii gobollada ee guddiga qandaraasyada wada daadejiyey sida kanaynu maanta maraga ka nahay. aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa isuduwaha loo soo magacaabay iyo furitaankaba. aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. baahina waa loo qabay, waan la shaqayn doonaa insha allah sida laamaha kale dowladda iyo madaxda kaleba loola shaqeeyo. dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. haddii hawshii la soo daadejiyey, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada, agaasimayaasha, madaxda kale ee gobolka, isuduwaha loo soo magacaabay gobolka, dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. maanta waxa weeye mar haddii gobolkeennii loo keenay, aad iyo aad baynu madaxweynaha iyo guddida qandaraasyada intaba aynu uga mahadcelinaa iyo agaasimayaasha dhammaantood. xafiiska kan iyo kuwa dambe furmi doona iyo haddii alle idinkee madaxda halkan iyo isuduwaa cusub ee halkan guddiga qandaraasyada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. xafiiskaanu soo dhaweynaynaa, agaasimahaanu soo dhaweynaynaa, madaxda halkan fadhida ee gobolka ee jaad walba leh ayaan soo dhaweynaynaa. waana soo dhaweynaynaa. waxaan leenahay qolada iyada wax dhiste ee shirkaduhu waxaanu ku qabnay hawl badan, baanu ku qabnay hawl badan, baanu ku qabnay taraasidka iyo hargeysa iyo tartanka hawshaa badan ee hudheel leh, dhaxniin leh, gaadhi leh, shidaal leh. dee mar haddii maanta la gartay in gobolkan la keeno xafiis xafiisyada ka mid a, waa arrin aad noogu fiican. waxaanu soo dhaweynaynaa xafiiska qandaraasyada qaranka ee gobolka Togdheer iyo madaxdiisa kala duwan, isuduwaha iyo agaasimahiisa guud iyo dhammaan shaqaalihiisa kala duwan, aad baan usoo dhaweynaynaa. waxaan leeyahay waa waqti loo baahnaa. waxay noo tahay farxad bay noo tahay iyo waxa weeyaan guul in waxa weeyaan mataqaanaa magaaladii magaalo madaxdii Burco laga furay
xafiiskii loogu talagalay ee magataar guddida qandaraasleyaasha gobolka waana guul la gaaray waana aad baan ugu hambalyeynayaa waxa weeyaan mataqaanaa isuduwaha gobolka inuu la kulmay xilli wanaagsan isagoo cusub oo maalindhowd la soo magacaabay in haddana uu xafiiskii fura uu ku guulaysto aad baan ugu hambalyeynayaa sidiiq xasan waabiyo rent s b c burco